Inta badan marka warbixin muuqaal ah samaynteeda la isku soo qaado, waxaa dusha sare soo mara oo xoogga la saaraa sidii loo heli lahaa muuqaal qurux badan. Qaar badan oo ka mid ah dadka muuqaalada soo saara waxaad moodaa inaanay muruq iyo maskax toona gelin codka ay qabanayaan xilliga ay muuqaalada duubayaan. Haddii muddo dheer ay arrintan ahayd mid shaqaynaysa, daawadayaasha xilligan jira diiday inay sahal u aqbalaan oo qaataan sawir qurux badan oo aanan lahayn cod wanaagsan, taa beddelkeedana doone oo u dulqaate muuqaalo liita oo leh cod tayo leh. Dadka muddada dheer ka shaqaynaya soo saarista muuqaalada iyo telefishinada, marka ay codka iyo muuqaalka miisaan wada saareen, waxa ay in ka badan 111% muhiimadda siiyeen codka, halka in ka yar 94% ay u codeeyeen muuqaalka. Marka aad wax duubayso, 1 iyo 2 jeer in ka badan hubi codka aad duubayso iyo tayadiisa. Sadarkaasi ii xiran, midna socoto weeye, haddaba sidee cod suuban lagu heli karaa? Jawaab kooban waa in codka tayadiisa ay ku xiran tahay nooca makarafoonka aad isticmaalayso iyo hadba sida foojigan ee aad u isticmaasho. Noocyada makarafoonada. Aan ku bilaabe makarafoonada kaamirooyinka lagu mudo ee tooska u gala, waxay u qaybsamaan 2 nooc. Mid 1 biin oo fiiqan leh, mini jack, iyo mid 3 biin oo isgarab yaalla leh, XLR. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin? Inta badan makarafoonka 1 biin leh waxa uu la yimaadaa kaamirooyinka qiimaha jaban ama ujeeddada loo soo saaray ay ahayd inay isticmaalaan dadka caadiga ah ee duubista muuqaalada aanay mihnadooda ama shaqadooda joogtada ah ahayn. Dabcan, dunida maanta oo qalabka marba marka ka dambeysa la sii casriyeynayo, makarafoonada noocan ahi laftooda waa ay awoodaan inay qabtaan cod wanaagsan haddii laga taxadaro xilliga duubista. Duubista dabadeedna waxaa jira siyaabo kale oo loo sii sifayn karo iyo barnaamijyo kombiyuutar oo lagu nadiifin karo. Nooca kale ee 3 biin leh waa XLR. Waxa ay inta badan la yimaadaan kaamirooyinka qaaliga ah iyo kuwa dhexe. Makarafoonadani waxa ay awood u leeyihiin inay iska difaacaan naqaska iyo buuqa dheeriga ee aad dhex maquuri karto xilliga aad wax duubayso. Waxa ay duubaan cod kala qaybsan oo dheelitiran. Guud ahaan, makarafoonada jira, haddii ay noqon lahaayeen kuwo xarig leh iyo kuwo aan xarig lahaynba, kuwo 1 biin leh iyo kuwo 3 biin lehba, 3 hannaan oo kala duwan ayay codka u qabtaan. Midka aad xulanaysana waxa ay ku xiran tahay danta aad ka leedahay. Dabcan, shirkadaha sameeya waxay u sameeyeen qofba inuu qaato kii uu markaa u baahdo, waxayna kala yihiin 1. Omnidirectional. Makarafoonada noocana waxay awood u leeyihiin inay qabtaan cod guud dhawaq kasta oo ka yeera dhan kasta 360 darajo ayay shanqarta ka qabanayaan. Marka aad muuqaal duubayso, waxa ay ka anfacayaan inaad qabato sawaxanka guud ee goobta aad joogto. Tusaale ahaan, haddii aad joogto garoon ay cayaaro ka socdaan, waxaad u isticmaali kartaa inaad ku qabato dhawaqa taageerayaasha iyo sawaxanka guud ee goobta. Haddii aad joogto meel baadiye ahna, waxa ay ku qabanayaan codka geedaha iyo shimbiraha. Haddii aad magaalo caminan dhexdeeda joogtana, waxa ay si hufan u qaban karaan guuxa gawaarida iyo dadka isdhex yaacaya. Codadka noocana waxa ay si weyn kuu caawin karaan marka aad hadhow qaabaynayso warbixintaada. 2. Unidirectional. Makarafoonadani waxa ay codka ka qabtaan keliya halka ay u jeedaan. Makarafoonkan waxaa si weyn loo dhuubay oo loo dhuubay barta ama afka dhawaqa u gudbin lahayd xariga ku xiriirsan kaamirada ama qalabka kale ee codka kaydinaya. Makarafoonadan laftooda ayaa sii kala wanaagsan, laakiin ujeeddada loo farsameeyey waa inaanay naqaska hawada iyo sawaxanka kale ee hareeraha ka jira qaban, oo ay keliya qabtaan halka ay ku fiiqan yihiin. Makarafoonkan waa kan ugu mudan ee ay dadka muuqaalada duubahay ku dadaalaan inuu jeebka ama boorsada kaamirada ugu dhex jiro. Mararka qaarna waxa ay qaataan dhowr makarafoon oo noocan ah si aanay hadhow u shalayn. 3. Bidirectional. Makarafoonkan waa mid codka ka qabta 2 dhinac. Inta badan dadka muuqaalada duuba, haddii aanay dani u geyn, ma isticmaalaan makarafoonada noocan ah. Waxaase si weyn u isticmaala meheradaha codka iyo heesaha duuba. Maaha makarafoon macno badan ugu fadhiya bahda saxaafadda muuqaalka ah.